beesha habarwal dadku deeqan bay leeyihiin nin waliba dee suldaankiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa ba way ilaashanaya iyo geeliisa iyo hablihiisa ba sababtan muusabixiyo hadii uu ku yiri suldaanku hadal ba isku seegteen wax walba waan ogsoonahay ila cala cid walba ku xidhan baan u nahay laakiin reerkan miyad ka adkaata haddaad ka adkaatay reerkan de reerkan reer aad cidla ka heshay maahe reerku waa reer Soomaaliland ka mid ah waana reer weligoodba soo jiray waana reer dee beesha isaaq ka mid ah de waxa weeye waanu ku geli doonaayo annagu isaaq kale ku geli doono arab baa ku geli oo garxas baa ku geli oo ayuub baa ku geli oo habar jeclaa ku geli oo in toljeclaa ku geli oo ayuub baa ku geli doona anigu hadalkan waan cadeeyaaye sidee baad u tiraahdaa sultaan xasan ayaan ka qaadayaa xilka sultaan xasan marka leedahay xilkan ka qaadayaa ma wasiir adiga kuu shaqaynayay buu ahaa ma wasiirada adigu eryaysay buu ahaa ma wasiir aad meesha dhigatay buu ahaa ma wasiir xukuumaddaada ku jiray buu ahaa adigu waxaa tahay madaxweynaha qaranka ayaatay dee dantaada iyo shaqadaada iyo howlahaaga qaranka inaad qabsataa lagu igmaday ummaduna ay kuu dooratay laakiin reerka ma waxaad oola imanaysaa intuu taajiriintoodii aad dhulka ka qaaday ood xasan dalab ciidan ku dalbatay ood gabadhii maxamed ibraahim xigaal ciidan ku dalbatay oo aad buurta kala jeexayna naaska hablahoodii xabadda kala dhacday ayaad maantana leedahay sultaan xasan baa madelayaa suldaanka guud ee beesha habarwal xaggeed ka keentay diintan xaggeed ka keentay raganimadan ma waxaad kala timi xaaji saalax ma waxaad kala timi buurtii muuse cabdallaha ma waxaad kala timi halkii abakor muusaha ma waxaad kala timi garxaasi halkuu dego xiniyaal xaggee baad kala timid aad sulaadiinta ku bedelayso qaar barooyana adigu aad samaysanayso beeshu waa beel sharaf iyo karaamo mudan beeshu waa beel dee ummadda soomaaliland ka mid a beeshu waa beel dee halkaa degan waxa weeye hadday iyagu fartooda eedeen hadduu iyaga gurigood baay hadday iyaga cawadood dhacday hadduu maanta runta kuu sheegu ku yidhi muusow dadka waxaynu la hor nimaadno ma hayo dadna anigu kuuma hayo waxna buurta kala jeexan baad ku laysay waxna xasan dalab baa meydkiisa u dambeeyey waxna hablii xasan dalab maxamed xasan dalab baa meydkiisa u dambeeyey markaa dadka ma xaggeed kala timi adigu xiniyaha ma adigaa suldaanka guud ee beesha habarwal bedeli karaa ma wasiirka difaacu ahaa ma wasiirka maaliyaddu ahaa ma wasiirka reerbuud dee u yahay reerbuud dee u yahay suldaan maadaamuu reerka beesha habarwal suldaan u yahay sideebaad adigu u bedeli kartood mid kale u calaama saari kartaa dee bal orod malaa way ku shidaysaaye bal hadda oradoo suldaan daa'uudna bedel suldaan maxamed inankiisana bal hadda orod bedel bal hadda oradoo ina xirsiqanina bedel bal oradoo hadda suldaanka carabka bedel bal hadda oradoo dee suldaanka samaroonna bedel bal oradoo dee bal caaqilka bahaa dhabasha bedel bal oradoo dee suldaanka ciise muusena bedelow bal oradoo suldaanka habar jeclana bedel ee reer yoonis maadaamaad sulaadiintii u soo gashay haddaan imanka suldaankan lagaa ridin berina waxaad odhanaysaa suldaanka reer yoonis ee habar jeclaan ayaan bedelaya saa dambana waxaad odhanaysaa kamuuse cabdallaan bedelaya saa kunna waxaad odhanaysaa cali siciid ha la soo xidhxidhona calaa aabahood gebigoodiba maxamed cali baan ka warinayaa ma sidaasaan doonaysaa dee abti bal hadda sii sheer gareeya arrintani waxay ku socotaa arrin aydaan idinku ogeyn oo laydinka qarinay arrintani waxay ku socotaa arrin baraha bulshada taallay arrintani waxay ku socotaa suldaankii oo ka maqan dalka oo weliba caafimaad u maqan inuu nin kale caleema saaray isagoo doonaya inay muuse dagaal dhaco oo ay isku jabaan beesha habarwal ee sharafta iyo karaamada mudani ayaanu halkan waxaanu baaqa ooga soo diraynaa suldaankayaga guud iyo suldaanka beesha habarwal ee suldaan xasan ma bedeli kartid wasiir kuuma ahayn toljecle waa joogaa ayuub waa joogaa garxaasi waa joogaa habar jecle waa joogtaa isaaq waa joogaa ninka maciidlaad ka heshay ninka maciidlaad ka heshay ma ciidanka qarankaad ugu hanjabaysaa ma awel hore ayaad xasan dalab ugu hanjabtay ciidanka qaranka adduunkiisii kaga qaaday awel hore ayaad hablahooda ku laysay ood xabad naaska xabad qaar reer samatana xabad kala dhacday oon cidii wax kaa weydiin markaa adigu xaggee baad ku socotaa miyaad adigu madaxweyne lagu imbaday dadka aanad ahayn maxaa adiga ku dhex geliyey suldaamada war sii sheergelayo daaqadda uga geli haddayna hadli karayn annagaa hadlayna haddayna odhan karayn annagaa u odhanayna haddayna iyagu noo hadlayn annagaa u hadlayne sii sheergaree baashe cabdi kabadhow sharafta iyo karaamada iyo cisiga layskama qaado dadkana xaqooda iyo kursigooda laguma yimaado suldaan xasan ma wuxuu kuugu yimi kursigaaga suldaan xasan ma wuxuu kuugu yimi madaxtooyadaada
سلطان حسن موح كوغي ميعيدا كارا سلطان حسن موح كوغي ميينين واحد ولا قميصو سيدابات وطيرا على سلطان حسن وين بدل يا سلطان بان مدحتو يدكو على مسارية يا سكوت ريسا مركا مريركا يا سكوت ريسا مركا مسعد موسى يا سكوت ريسا مركا مخبر اول يا سكوت ريسا الكبيك هاقشي محاسي قادق عاقلت كوغي ما نان أرق سلطان مدحوينها الدني او كل حشرة بقرطو يدو كالسار سارية ما نان أرق فرماتش او إن سلطانك إن مريحان كرهي دي أدقى السبب تسلطان كان كوغي سيساو ترحمه ماها محا سلطان موسير بوكوها موسير كأرمات دبدوها موسير كأرمات قدوهوها موسير بوها دي سلطانكو سلطانكو دي لغن بولي هير شرف يا كرامي يا عسمو دي نوكسو جيدا نيكونا دي يو علا كولا نقنن هادار سلطان حسن مانتا عيرا كاقا كو قبان ايسو هادار مانتا سلطان حسن آد عيرا كقرأك الجمهورية دي سومالان آد كود دي ليسو هادار مانتا حسن دلب كود دي سي قرأك الجمهورية دي سومالان دول كي ساكا قاطي هادار مانتا قرأك الجمهورية دي سومالان عيرا كيلا سباجتي آد ادوكو كل ينيسو حبلها ساعة الموسير هير سمطر هادي آد مانتا كود دي ليسو شركة خبر اول شركة عيسى موسي ادوكو مانتا آد اوادو كود دي ليسو هادي آد مرودي قرأك اي مدحوينها قرأك الجمهورية دي سومالان الهي هون الحديثة محمد إبراهيم عقال قبل ديسي آد قولي كي قاضي وسيران يسيي اي مدحوينها شرفت لأوسيي اي دار ريال أوسيي ادقو اوود كي قاضي سو حتى ذاتيك مغحوما اي كاها ريسو دي اللي ما هدي كرتيد وانكو قلي انكو من نحنو وانكو قلي دونا حتى سلاطين تتابطو وانكو قلي دونا حتى سلطان حسن تابطو سلطان حسن ووخو قبل عرن دونا حتى ذاتيك سلطان سعد موسى واركتو اما سلطان عيسى موسى واركتو اما سلطان كهبر ولو عركتو وحلو نقول دونا سلطان سومالي لانبو نقول دونا وحلو نقول دونا سلطان سوماليات بو نقول دونا وحلو نقول دونا سلطان إساق بو نقول دونا وحلو نقول دونا سلطان لقوبو دلو نقول دونا وحلو نقول دونا سلطان لقوبو ويرارو نقول دونا وحلو نقول دونا سلطان أي هلعدو أو أي هلعدو ماشا لقوبو يرادو ملحتو يد والله يو بالله يو طالله إني قارب دونكو إلانا يدبرك كدعي دادك شرفت لك مقاضو سيدي با سلطان كالو صوليك براها بلشدا سيدابات أطيرا هذا سلطان كوان بدل يا سلطان كران كينية سيدابات مر كار هيك ميا الله سيد بقريسة ورطات كات كات يود الكودي كقاطي ورطات كات كات يود هبله هودي الناس حبت خلا دعري ورطات كات كات يود حوله هودي قاطي ورطات كات كات يود فرت عين فرت هودي أي كوس عارين ورطات كات كات يود عد كودي كسيين ورحدي أي فرت هودي إيرين تبع تنمية الله تبع شبح سنة ساتي مكان ناقة دمر كان صفر ولا دمر كان dumar koodana daa ku qabsan markaa dumarkii xaruurtana waa laynaya dhade markaa dumarkii xaruurtana barkaan soo taagayaa halkan buurta kala jeexan ku leenayaa baan dumarkiina xaruurtiina ku leenayaa sideeba sultaanka sharafta uga qaada sideeba sultaanka guud ee beesha khabar awl aad u tiraahdaa waan bedelaya sideeba sultaan yar oo baba adigu aad u soo sameysa aad u xaqad ka soo fasa qaadato ma muusa abdalla ku soo saxay sultaanka bedeshmiya ya ku soo saxay ma gumbur ya ku soo saxay ma ina wara cadde يا خصوص حي ما بكر موسى يا خصوص حي ما موسى دنبل يا خصوص حي ما محمد دنبل يا خصوص حي ما قاسم يا خصوص حي ما سمره يا خصوص حي ما سمرور يا خصوص حي ما علي سعيد برصوص شيخ عيد الرجال سومالي انا ما جابوا يا خصوص حي ما بكر على خصوص حي مين كاين با خصوص حي محال اديق السلطان كان يا بيلها كل حقري سلطان كان دد با دورتي دد بو سلطانو يحيى بل شرف يا كرامه مدن وخبر والله الى هذا باب الله دشي بو دي سودانو يحي سلطان كسيما دو تابتا سيده ادو غو دخغشا ادو ميد مدحوينه قرن هي بيا ورغي باشا عبد كبره يا دلي باب الله يا وي رغني رغو هادلي كرن سلطان كو ابتغا وانوني حبلها او حبرير كان او هادلي كرانوني انغو منين كو اي دران ان حبرير تودو هادلي كرين منين كو اي دران اي انغا كو نو دران سلطان كان او ما هادلي كران حبلها يغرو او ما هادلي كرانو guri barwaaqay barta ku lufan laay laakiin anagu ninkas inaan xabar wala caaya oo garxaj sabarta saan ku lufanayna kayn arabe caayna halkaasaan ku lufanayna kayn ayuube caayna halkaasaan ku lufanayna haduu naag fadhiyo iyo hadaan maqalnaba hadaba anagu sultaankan anaga u doodayna saake sababta sultaankan aad ku tiri maanta waxaan ka qaadaya xilka waxaan sameynaya sultaan kale sultaankan ima ogola sultaankan maala dootay maadiga muuso doortay maadiga sultaan illa ka sultaan aha isaga de illa ka sultaan illa ka sultaan ah
isagay deeg reerkooda iyo habalwashooda iyo diimahooda iyo dhaqankooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo cisigooduba dee waa reerarka yaalo beesha Soomaaliland ka mid a marka waxaad odo tagtaa waa qalad adigu waxaad tahay jabhad ilaa ka jabhad jabhad ilaa ka jabhad baa tahay jabhad ilaa ka jabhad siiraanyo meelu galay baa tahay jabhad ilaa ka jabhad aadashiino loo tuumayaa tahay jabhad ilaa ka jabhad ina koosar loo tuumayaa tahay jabhad ilaa ka jabhad cawal cadamo dilay baa tahay jabhad ilaa ka jabhad ninkii ayuube kaarta ayuub dilay baa tahay jabhad ilaa ka jabhad baa tahay dee ninkani waa suldaan guud waa suldaan sharaf leh waa suldaanka beesha habarowal waa suldaanka beesha somalilan waa suldaanka beesha soomaaliyeed waa suldaanka beesha isaaq buu noqonaya ayuu kugu ballaaran ninku warbal ninku yuu kugu ballaaran wax wax la eeda baa jira dhaqanka layskama galo xagga hablahana layskama galo xagga sulaadiinta layskama galo xagga soomaalida xagga geela layskama galo xagga dhaqanka layskama taabto adayna kugu ceeb tahay adigoo madaxweyne ah mawasiir buu ku ahaa ninku xer mawasiir buu ku ahaa dee mawasiir buu ku ahaa siduu carabku uga kaaga dhacaa suldaan xasan ayaan bedelayaa suldaan xasan baan bedelayaa sideebay xukuumaddaada u tiraahdaa sideebaad adiga kaaga soo baxdaa sideebaad u tiraahdaa mid kalean caleema saaraya sideebaad dee u tiraahdaa ila dadku dhaqan bay leeyihiini ma suldaanka ina xeebsi qani baan ula tegi karaa waan bedelaya ma suldaan daa'uud baan ula tegi karaa waan bedelaya ma suldaanka arab maxay dhex gelinaya aniga suldaanka daa'uud iyo reerkooda maxay dhex gelinaya iyo garxaadiskoodiba maxaa aniga odayaasha dhaqanka iyo caaqiladooda i dhex gelinaya maxaa aniga idhex gelinaya sulaadiinta habar jeclo maxaa aniga oo idhex gelinaya leefkanaanan kusoo hadal qaadi karin suldaanka habar jeclo leefkanaanan kusoo hadal qaadi karin suldaan daa'uud leefkanaanan kusoo hadal qaadi karin suldaanka carabka leefkanaanan kusoo hadal qaadi karin suldaanka ayuub dadku dhaqan bay leeyihiin miyaad aragtay madaxweyne adiga mooyaane yidhaahda suldaankiisa waan bedelaya oo suldaan kalaan samaysanaya dee adiga mooye ma hayno waxaanu ku leenahay arrintaa dib uga noqo waad yeeli weyni wallahi inay hawadu casaan wallahi inay madaxtooyadu casaan in badan baanu halka ka soo nidhi hawada casaane wallahi inay toos us casaan toos waalkii baashe cabdi kabadhe wallahi inay toos u casaan oy caddaan oy madoobaan oo madaxtooyada afarta dhanba looga soo daadan doono oo niman habar awaloon ilaahay garanayni ilaahay bay intay halkaa iska dhigaan nebigana halkaa iska dhigaan wallahi inay ku rushayn doonaan maxay noqonaysaa ujeeddadaasi maxaanu si anagu ka sii digaynaa inu halkan idinka soo gudbinaynaa waxaanu idinka soo gudbinaynaa inuu idinka isku kiin dhufanayo waxaanu idinka soo gudbinaynaa inuu idinka isku kiin dirayo waxaanu idinka soo gudbinaynaa in laba kala noqonaysaan barx suldaan xasan difaaca iyo bar suldaanku isagu dooranaya difaaca waa si uu idinka isku kiin hor keeno haddaba idinku gurigiin baa yaabtiye oo dee aanbana waxba dareemaynine waxaad tihiin in beesha keliya ee hablahooda naaska xabadda ay dowladdani kala dhacda waxaad tihiin beesha keliya ay maatidoodii la laayay waxaad tihiin beesha keliya ee taajiriintoodii lacagta laga qaaday waxaad tihiin beesha keliya ay xariga iyo dhibaatadaba loo geystay waxaad tihiin haddaa haddaba dee idinku aa eeganaysaan oo dee ku eeganaysaan balse suldaanka uun ha ku eeganina si aydaan iskugu jabin annaga waa naga talo waa naga talo waxaanu nini waaye aragga waxaanu nahay nin dadku sida isku dhacaan yaqaana waxaanu nahay nin dadku sida isku dhici yaqaan ay isku dhici karaan yaqaana ilaahayna baray subxaanahu wa tacaala waxaanu la soo fadhiisanay suldaan maxamed arrimaha dhaqanka lama galo arrimaha geelkana soomaalida lagama galo arrinta hablahana lama galo maalinna weyto nin inan doontay oo reer samatar ahaa 15 minute buu ku baxsaday inaanu baas marino 15 minute haddaanu madaxweynu inanta u yeedhin lafihiisu u dhiman laadee 119 oo iska fadhiya oo wada jabhada baanu kaxilino garxaadisa markaasaanu kuni ninkaa meydkiisa soo qaada inanta jueero la hadlay ee yidhi hargeysa ka guur balka war xagga hablaha dhaqanka layskama maro xagga sulaadiintana layskama maro muuso malaa dhankan iyo dhankaniba way ku caddaadeen oo waad ku asqowdiyey dhan waxa weeye suldaanka faraha kala baxa suldaanku waa suldaan sharaf leh suldaanku beel buu suldaan u yahay suldaanka beel baa dooratay suldaan xasan baa la yidhaahdaa ummaddu way wada taqaanaa waa ninka halkaa jooga imakana inaad tidhaahdo mid kalaan samaynayaa ood iyaga dhexdoodii isku dirto adeer beelo laysku diro looma baahna beeshaadaana ha isku dirin beelaha ummadda soomaalilandna ha isku dirin siyaasadaadina waxay ka dhammaan weyday qeyrkaa wuxuu ka tegay taariikh siiraanyo marka laga sheekeynayo waxaa laga sheekeeyaa inuu duulay uu junuub soodaan soo heshiisiiyey
أذن عيسى موسى سعد موسى كذا ما الله ذي مرة ترى عيسى موسى مش ريان وبري بيجوي رهدين إنا عجال يجوي لي ورفت خير رفت عيسى أتكشر ت عيسى موسى أي ورقة ما يرسل سوى تاعان أنا قوم ما تكلم ما إنه ورقة تاني نكهين بين نسيج إنا كهين كم رئيسان ويشرك عيسى موسى سومريا يا مرة ترى هذا السلطان كجود أيام بدلية هذا قوم يانات بيراه أنا كذا ما أنكرين ميانات قبلنا محمد ريان عجال يجوي كذا كذا ما أنكرين ميانات حسن محمد حسن دلبل الكيس أنا كذا ما أنكرين خبار كان أبتياسي كل عوام حي والخبار كان إذا كل عوام حي تدمج على بقى هيدين ومدى كمدة هيدين دتك سومالنا كده قوم بدك كمدة هيدين شو إلى هيو أبو راي ومبودين أبو راي قري بيني يهرار كيني مموسى قري بيني ما مموسوها هدي ومدى بفرت هذا وضع هذا تي ومدى الدكتوري بيكوتش تايو بير استحق لي هنا ما قاضي كرو بير وأرب لي هنا ما قاضي كرو هبلاين بس غير حاجتنا ما تابن كرو هبلو قبويانا ما تابن كرو هبلوين سمرو لنا حب الله ما لحي كرو هبلو ورسنجينا حب الله ما لحي كرو هبلو نوربانتانا حب الله ما لحي كرو حطو ايدي كهورا ايدي لدعي وهبلوين يعني الناس كحبتو خطالو الى هاي ايمر خاتي هاي ونمانتين ولا اكتهين ديرون تينا شيغي الى هاي بينا كبقرين منافقات باكو راعيسان إن وح كلا إسكي إيجيسان بلايا كلا ترين إيسان مال كلا إيدوكو إيجيسان ما قرانا إيسان إلهي بوا إلو ديبان أمرين يا النبي محمد هاب عليه الصلاة والسلام قفك إلهي أدو وقفك رنت الشيغة قفك إلهي أدو وقفك حقيقة الشيغة رنت وحا لغو قرات شنة الفردوسة وحا تشعل إلهي سبحانه وتعالى وحا تشعل لنك الرقية الدنيا دي قود كيدي تاقن وحا تشعل إن أنت أدسي وناكسين إرهير كاقا أقبتها وحيتها رنت تشعل وحا ولبا رنت أي كسو أرورا لكن خيالك يا بنتو ووح أروحن ورنما يوي صور نافتي دي ألم ترى وحي مريسا السلطان حسن بان كقاضي يا حلك وحي مريسا السلطان بان أنو قصمي سنة يا أنو عن دونه وشهيو يا أرضو دي بالبدل وخاسي سلاطين والكوية قو كالا يو كالا يو بدل والله إني كالا حقيلين أفتح ميلان يو فال ميلان يو وحانات قراني وقاسك عيسى الله طابا كريم dad kula qabeyleen suldaanka arabaan loo tigi karin een suldaanka garxajisbaan loo tigi karin kuwa ila xisi qariiban loo tigi karin een suladiinta gabooya loo tigi karin waxa dhacay way ordo garadada dulbaantay waan bedelaya dadii meed oran kata timana kuwa somali intaas oo hadhay war kuwaan intaas oo hadhay dadkii joogay ka rartay dhexdoodii ordo ima kale intood qabato laas caano odina ka hin u dirto waxa tiraada suldaan garaadkiina garaadkiina bedelaya ila intaas ku hadhay ما دام الحافد إني كقبل أوضي وإيجاد كده يساد المدى إيجاد كده يساد بدلك إيجاد كده يساد كده يساد بهدلك إيجاد كده يساد باتشوني مدى إيجاد كده يساد فوسط القبر هذا تبعنا واحد إيجا يساد واحد إيجا يساد تبعنا تنبى الخطين الصلاة الدين تكرانك كمان كرتو حتى ما كنا يساد وحالي إنجليسكو حالكو أور مرينو أيو إربط بكوطايا سلطان حسن وسلطان شرف له سلطان حسن وحيو كسو جيدا باش خبره ور سلطان حسن سلطان ديسه ومتكي كرتيد سلطان حسن سلطان بابا كمد منسبين كرتيد سلطان حسن وسير أدقى كوما هين سلطان حسن أدقى مشاهر ما تسيرين سلطان حسن أدقى عمامة ما تصاران سلطان حسن أدقى باشي متير أدقى مدحوهين أطر أرادو تحسب يلا معارض كيسك علي ordo de in dadka u adeeg sidi siirayo South Africa iyo South CC iyo in adduunka waxa ka dhacay ordo waxa qabtaa in nimanka Afghanistan ee jabhada ordo la soo sheekeyso ordo de duuro caalamka gal ordo meelaha qabo masuuliyadinta inaan khudiran macaqlada inaan khudiran ma beela Soomaaliland isku dhufan khudiran oranagu aad baan idin salaamayaa dhamaantiin si share gareeya taqaddu ugu galiya qof kasto oo beesha xabar awl ka soo jeeda idi kara waa idi ku iilan gumeydnimo waa idi ku munaafaq ilaahay baa idin cadaabaya hadii suldaanka ka raacdan ninka halka fadhiye umadu ay kursiga u dhiibatay ee waji aliyaal waji maanta uu kaga dega aan haynin ee xasan dalab uu haysto ee ilaahay uu ku dhagan yahay ee uu ku dhagan yahay dumar kulaayay ee ay ku dhagan yihiin ciise muusul shirki ka joojiyay oo ku dhagan yahay umadii umadaha isku wada gelinayo waa kuwaabtiyaashay kala fadhiya waa wallahi aadan ciisiye maxamed ciisiye adareys ciisiye kala fadhiya
إلهي بيجوك واروي إلهي بيجوك إلهي بيجوك كو سوء ديك سيرين آذر عيسي هاي بعيد كلا هاي وما قريها اللي مشري إلى قري محمد عيسى هاين هل كان سود دمتنا تاقد يسكي جري دمتنا آذر عيسى سوء ديك سيري آذر عيسى وحد سوء ديك سيري يني كل قري عبد الله أبو كر وآذر عيسى وأنا قانا أروح ما نتذكر إيش جيسة تدوات كنوا شام عدود ما كبح إلى سيدن تذكر وبرني تدوات كنوا شام عدود ما كمر إلى هوا حن شم صوم مري يهلاك صاحب تدوات كنوا شام عدود ما كبح إلى سيدن تذكر وقيبي هداد قال لي هذا ما أنا أقول وحصوص علان كنا كرا رجيبا إدلي عيسى موسى كيري موسى بيحو رفت كي رفني يسي من رب الله بكيري محمد عيسى إلى هيدا بيجي كي واردين تزبا نافتي همين كي هذا استريد توقش هذا كحكم باب الله هي شني يسد كل سعدي لا نكي كاد ديني بوها هي كيري ما ديك شني يسد إنه كل حد يدي لكنا أركب يا المدح وإلى هيد أدونا ورقة بعض الله تختوى حتى باب الله يو هل كده حد دافين كروي إنت أصلين يين تسو قاربي جبين نيمان كنا الله يو كر حجس باتري شن يتبن لينو سعيد كر حجسة يو لواطن لينو داود كر حجسة بانوه مركزات ريدل أندل إيش ها سوق لا يابا مركزو كر ميارة كرنا ينن عيسى موسى هيرو ميارة كرنا ينن غير بالله هيرو ميارة كرنا ينن محمد عيسى هيرو مي أنا دي قرنين إن محمد إبراهيم عقال هاي أنا قو ما نت يوم القيامة الله يسوق بصلاة ما تنو أنا قال نوره الله يا تربة تاري هذا إن الله بدي يبركي هبي نمنا قلب بحري أف وشني يصدق هاي قال نكب قريسي وريبة وذا فرتك نكان نو كنتي وتجاري وين تبدي نو سوق قريسي أنا يا ابن يا نو فري صدق هاي قال نساس كسرني وصدحني نو دي أفرين نو داوي عينو كشرين وناس الآخر مش كم دها والضابي نكيل لورنتري ورابط الضابي ره بهدي ره كم دها ونكيل chief لورنتري chiefية لورنتري وقار عمر كم دها أو كم دها نكدل بعلي ليه هذا إيه مكان لوري وعلى لاب كي جيوب كم دها إنت بمر خاتي إيه مركمان ماني تيوم القيامة الله يسوق بصرا حتى بهرت كيبا تو أرجو أكو قرنية ماني تانا كم بحني أدقون إيمات بحني حتى أنا كهلي لهانا وحين سمين الله ما سمين الله دان دونر وان كاتين لا هتان دونر وان كعوني لا تاسوا مدو رجالو لكن وحنا كل شيء إن ما أنت واحد عوني سا سلطان حسن بابو صليق سلطان حسن لو واحد عوني سا سلطان حسن كلمة هنا أبو كل شيء واحد أمد السومن لأن له هرت ما طارق ما هي بكو واحد خبره والكوجر ده أنا ما هي بكو واحد نوح إسماعيل كوجر ده أنا ما هي بكو واحد أمد الله هرت قط أنا ما هي بكو واحد أمد أقبط أنا ما هي بكو وحددك كوكو سو ريدان موسى وانا ما هيب يعني قابت ياسي دحجيفو ابن كدبت هو يدكو تشيفين صادق ما نبتا قرحيسك كوما تشيفت نبتا عدر كوما تشيفت وادكو تشيفتا نبتا عسر تبتنا ورقونا وحاكوه كينا طورنو تبتنا توت المحل قوها ييبات راهدا تبتنا طورنا دو يدا تبتنا عبد الرحمن دينا دو يدا تبتنا حقا بكر موسى صومرتا تبتنا ور كور نبي كوك كنا كعشان بورتيك علي سعيد كبا تبتنا واحد كوك كنا واحد استير دوها ييك ريك بدون كي يبلال كبا أنا كنا قارب أي شجع هطبا أي ابتياله مدحتو يده بكل شجع ور كي كنا أنا هبي كمان نبته هو يده فورا أنا هبي كمان نبته هو يده فوشاته إلى ما شو أستوى دميت كيوني حتى ما كنا إيسا أدمنا حقا سما ثورية كفوشا أنا حقا نو من قرها ورا ولا كفورا وعيسى مسيس عن مصونا قانو هو يابت يدي الدخوا عنك مركا أنا جو تلابا تلابا كورا صعدا وحال هدبا كو شيغي وكو سو قدبين اياه سلطانكا وادكو قفيساس كتب سلطانكا قفباتكو ليضي وادكو قفيساس سلطانكا وادكا قردرانتي سلطانكا اوود بادو شيغان ايسا سلطانكا افرطا قارية حريرها اغا صعدا باد مودينا تادقو ليضي مليهي ادقو وحاكو قوليتي مدحويناها سيرايو عيدان كان ككلاي مادنا وادكو قوليتي نيساون مرها عيدان كخبر اول مرها مصبيحي مرها الرير سمتر حرشين كلامات إيمان كما بوبي كرتين محمد حسن ضرب كما بوبي كرتين هبلا محمد حسن ضرب كما بوبي كرتين حلايا حلايا نمن بهبر كريلة باتشوغة نمن باتشوغة قاسنا نمن باتشوغة كريلة نمن باتشوغة الليلة هذو بحر نمال أو عذابة نمن باتشوغة ريحام الليلة هذو ونكي بشير كرر شيء اي ورنشري ينكي ورنشري بالقياس هالك هو حاكو تيرا قبر الحادوين حتى ما قرانا يسا ايه بشير كيلا هاليه قامر كلينتو لوها انشبه يوندي مركا وحاوهي ورا ايوب باند وحبك قاضي كارين او امد وحبك ما قاضي كتير لكن كوات كارت كارتي وابتياسي كوات كلا تبيسا وابتياسي
kuwa kala fadhiya waa abtiyaasay, kuwa isku rugmadi waa abtiyaasay, kuwa hablahooda laysay waa abtiyaasay, kuwa fartooda eeday waa abtiyaasay. Si sheer garayo daaqada uga geli ila wadaan been sheegayo oo xaqiiqo aanan ogeyn aan sheegayo dib yaanu soo hadli gurigayna haba waaniga hadda ma garanaysaa tan iyo xalay iyo tan iyo shalay telefoonka igu socday in wuxuu haawo uu igu socday muusow haddaan moodisa inaan kaa fogahay sidaad habeenkii garxays u waraysatay ilaa garxays baa ku dhalay ee uga waraysatay kuwa jin dagaagayga ah ayuun baan aniguna xaggan uga waraystaa un habara washa cadhaysan ee dhulkaad ka qaaday kuwa kale ee cadhaysan kuwa hablahooda laysay kuwa kale ee dishay kuwa kale ayuma ana hargeysu maj ana dhabti un baan ku hurdaa un habeenkii ilaa iyo 150 kuma fadhiya ilaa ilaa cadda adiguna habeenkii ilaa tootrilna nebi hargeysu maad waraysataa inaan wara cadana war un buu kuu keenaa xagga isxaaqa ka socda hadda ma garanaysaa in ceeri gaabana muuse ismaaciil maad ka waraysataa daamuriyo qaar lamida baa laga yaabaa foosto gobolaha xaggana waxaad ka waraysataa uun toorna iyo cabdiraxmaan dheere iyo jinow jaan iyo boqoldee kugu soo guura gelaya dadku markaa way is og yihiin kadaa suldaanka gafka reerkaad isku diraysa kadaa gafka ciise muusad imakay isku dirtay oo iska kaa gartay oo isla il daran ood u kala saartay aadan ciise iyo maxamed ciise iyo adres ciise iyo abukar ciise waa shaqadii qaaxo waa shaqada adig iyo ina kaahin taqaanaan imakana waxaa isku diraysaan ku dhex jirtaan beesha habar jeclo reer daahirka buunbuuninaysaan ina kaahin baad ayaad u dhiibtay meel maran oo aynan waxba jirin oo labadaba lixdhe oo hamadhe hoodhe dabeedna kuwii baad isku diraysaa marka dhammaantiin anoo idin soo salaamaya oo idinla ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafo wax kaa adag beesha arabuun baa jirtaa oo aan kala baxaynin meeshay doontana marta laakiin wax alla wixii kale jaan iska hesho bal adigu isku dir waa kuwaas suldaan xasanna waa suldaan sharaf leh waa suldaan somalilan waa suldaan soomaaliyeed waa suldaan habarawal waa suldaan isaaq waa suldaan in magac iyo sharaf iyo karaamoba mudan mana taaban kartid hooyada hadday nin dhashay carr carrxid carr carbedel carr carbedel carr wallaahi billaahi tallaahi dad sacad muuse iska eegayso iyo ciise muuse inaanu ku geli annagu halkii ka dhowdaba baanu naqaanaaba annagaa ku geliba walla inaanu ugaar cumar ku gelin ugaar cumar aanad garanayn wallahi inaanu oran doonno waa maalintan suldaanka la soo baxnay oon iyagana taariikh ku reebi doonno afku waa idin dheer yahay abti suldaankiinana lama soo bixi taqaanaan ee suldaan xasan sidaa maula soo baxnay ayaa ka dhici doonta markaa bal car ilaahay baa ninkaa dhigay suldaan xasan bedel bal ilaahay baa madaxweyne kaa dhigay suldaan xasan suldadiisa ku doono wallahi inay ceebi kaa raaci oo ra kuu soo daadan doona oo axmed cabdalle kuu soo daadan oo hadda ma garanaysaa afarta kula socday kuu nacamleeyana waanu naqaanaaye sacad muuse aad ka haysato afarta kuu niikiyana waanu naqaanaa afarta aad sida balka ama sida looda aad ugu tuurto cawskana waanu naqaanaa laakiin ninkaa iskaga bay ninkaasi kursi buu haystaa kursi suldaannimuu haystaa beeshiisa habar walbaa dooratay nacas iyo fariid wuxuu yahayba iyagaa doortay iyagu u suldaan yahay iyagu u gob yahay iyagu suldaankoodii yahay iyagu u joogaa waxaad ku doonataa waa gardarro waxaanan dadweynaha u soo sheegayaa madaxweynahaynu u dirannay inuu adduunka ictiraaf ka doono madaxweynahaynu u dirannay inuu ciidanka qaranka lacagta u kordhiyo madaxweynahaynu u dirannay inuu ciidanka qaranka lacagta siiyo madaxweynahaynu u dirannay inuu dumarkeenna umulo iyo dhakhtar u dhiso madaxweynahaynu u dirannay inuu dadkeenna dhaqaaleeyo wakaa reerkoodii ku mashquulsanay suldaankiisii laga hayo uu kuleeyay suldaan kalaa ka daba samaynaya subxaanaka yaa cadiim subxaanaka yaa cadiim me ninkii la oran jiray subxaanaka yaa cadiim oran jiray ciise muuse ad deeriyahan waan me subxaanaka yaa cadiim isagii bay subxaanaka yaa cadiim ku dhacdayo tuulayaro meeshaas u fadhiya waa ninkii cabdi goob ee ilaacada ka hadli jiray waa ninkii cabdi goob ee subxaanaka yaa cadiim tuuran jiray isagii bay subxaanaka yaa cadiim ku dhacdo waxaa lagaga yeersiiyey reerka iyagu midba maahaba dadba ma nihinba ma imakaad ogaatay in laydinla helay ma imakaad ogaatay abti cabdi goodow inaa aad dhimateen goormaa dhimateen goormaa laydinla helay maalinta muuse doorateen bay ilaahayna idinla helay oo deenka horta idinku dhacday maantana isagaa idinka helay idinku niman daacada ahaydeen laakiin isagu rafadkay rifanaysay buu idinka jirayay ninkaa dhintay ee inaa cigaal buu bartaa kala dagaalamayay ma ilaabo muuse qof wax yiraah ma ilaabo calooshaas wax ku haystaa naga ilaa qaxa soo jugnina weydii hadda ma garanaysaa markaa dhammaantiin waan idin salaamayaa habar jeclay waa kaa muuse baa la yidhi habarawalay waa kaa muuse suldaankiinii bedelaya
هبره ولا يوا كان موسى ما انت سلطان حسن اي كسو اوداي تلا كلمه مركو غره وايي لكن وحان كليهي هوراد حبلهود اوليساي او ددكود اوليساي او سلطانكي او سلاطينتي عيسى موسى شرفته كا عيارتي او تو حبلهودي كا عيارتي او تقول بجوغتودي كا عيارتي ما انت انا وحد او غشاي سلطانكاسي سلطانكاسي هو سلطان شرف له اسكغه بيد بان كليهي حكومه داد حكومه هيستي aad baan idin salaamayaa dhamaantiin dambigeena Allah dhaafiye ki waalidintiinaba taaqada uga gali runtay tani wada diida jirkiin iskeli de adigu aniga hay ku soo meereysan baba aniga la yiraa hadaan naxayo waan naxi lahaa hadii aan been sheegayo waan barari lahaa hadaan been sheegayo halka ma soo fariisteen aad baan idin salaamayaa sultaan xasan la igu salaama waxa tiray wal sudaan guud baatay sultaankii Soomaaliland baatay sultaankii beesha habar wal baatay sultaankii la yaqaanay baatay xilkan kaama qaadi karo mid baba oo isaga u shaqeeyo oo foosto gobolaha tiina hoos Saad Muuse garanayno Ciise Muuse garanay oo mala afarta la socdo Saad Muuse ay garanayaan ciidina sultaan oran mayso hawaduna way casaan wayna dhalaali doontaa waana ka halka jooga sultaanka uu imanaya sida lay sheegay ee xali wararkan ku helay inuu dhaqtar ku maqayibaan u maleeynaa bal markuu soo noqdo wajaalu ka soo galayay bal wajaala ku xir adigu dabeytana muuso halkay kulag marto aynu eegno dambigeena Allah dhaafo iyo ki waalidiinteenaba hadba waxaan u haynu baan idin soo gudbinaa wa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh intood sheer gareyso oo aad qaado taaqad walba uga gali abtiyaashay haddii ciise muusiin iyo haddii saad muusiin ba suudaankiina waa ka loo qooshayo ee dabinka waa ka arinta madaxtooyada ku jira waa ka sidi wasiir yahay la qorsheynayo waa ka sidi wasiirka qorsheynta yahay la bedelayo waa ka sidi wasiirka arrimaha dibadda yahay la bedelayay tabal weynu eegi doona umaduna waa idin daawanaysa arab waa idin daawanaya garxaj waa idin daawanaya umadu waa idin daawanaysa bal hadda waxa ka yeesheen baan eegi doonaa wa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh laakiin waxaan warhaynaa anagu waan idin soo gudbinay in naga soo gaaray sida muusaba u wareysto beesha garxaj habeenkii waxay ku sheekaysanayso ayana anaguna taawal habeenkii warhaynaa inuu dhibta hooyada ku fadhina wa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh madaxweyne ka dhamaan waayay reeri madaxweyne ka dhamaan waayay maxamed xasan darab madaxweyne ka dhamaan waayay ee markuu wax kale garan waayay inuu dee beelaha isku diro taas aanu maanta haynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu u sheer gareeyo boqoliyo ku tagagee u sheer gareeyo daaqada uga geli uga geli adigu qof kale oo had dhegaysan xitaa habar uu daaqada uga geliya uga geliya idinku baba idin soo diray u dhahabaaqa iyo jiimadii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu